بسم الله الرحمن الرحيم وعن داود يال هلكن وطبت وررك وحاد كسو رواتان برامشرات كينا قضبا دوقوا وين اعان داود يال هلكن اذي كوكوسو قدبي دوننا وحاكم من نقونية روشكا وحاو الدقية ورشد دوقوين قارد يوروب او كتا لدلك يوكرين هادابا ورايا داود يال اذي كغهينا دبحو غنا ياكا كاعي ورشد داس مدحوينا دلك يوكرين فلادمير سلينيسكينا waxa uu baaq u diray dalalka reer galbeedka waxa uuna ka dalbaday in ay la dagaalamaan ruushka oo dagaal culus ku soo qaaday magaalooyinka kala duwan ee ku yaala dalka Ukraine hadaba caawimaad xoogan ayay dalbanayaan dadka halkaas ku nool iyo sidoo kale madaxweynahooda wararkii ugu dambeeyay laga helayo dagaalka u dhaxaya ruushka iyo sidoo kale Ukraine ayaan daawad yar halkan idinku soo gudbi doonaa Vladimir Putin madaxweynaha dalka Raashka waxa uu war xasaasi ah ka soo saaray dagaalka ka dhacay Ukraine hadaba muxuu ka yiri halkan ayaan idinku soo gudbi doonaa military ahaan Ruushka musiiba ayuu kala kulmay duulaanka Ukraine waa sida ay soo warinayaan qoboro amni halkan ayaan idinku tahliilin doonaa wararkii ugu dambeeyay soo dhawaada daawad yaal halkan waa tubta wararka hadii aad nagu cusub tahay daawad inaga mid noqo oo subscribe ino sar channel ka furagan balaalka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muuqaalada aynu halkan ku baahino waa ku maasan tahay daawashada muuqaalkan aad daawaneyso qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga ayaa inoo gureebi kareysa aragtidaada Saliimka markana daawada waxaad ku soo dhawaataa qodobadii aynu soo dulmarnay oo intaasi ka sii faafaasan anigoo ku bilaabaya madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky ayaa jimcaha maanta ku eedeeyay Moscow in ay u weecatay argagixisnimo nuclear ayna doonayso in ay dib u sameeyso musiibadii Chernobyl kadib markii ciidamada duulaanka ee Ruushka ay weerareen warshada nuclear waxa uu ka baryay hoggaamiyasha caalamka in ay hurdada ka toosaan ayna ka hortagaan in Europe ay ku geeriyooto musiibo nuclear kadib markii warshada ugu weyn qaarada uu dab ka kacay kadib markii la duqeyay dal aan ka ahayn Ruushka marna ma weerarin warshad nuclear ayuu ku yiri muuqaal video uu baayay xafiiskiisa tani waa markii ugu horeysay taariikhdeena taariikhda bini'aadamka dalka argagixisada wuxuu hadda u weecday argagixisnimo nuclear xarunta oo ku taala magaalada warshadaha ee Zaporizhzhia ee Koonfur Bari ee dalka Ukraine ayaa qaybisay 400% quwadda nuclear ee dalkaas sida uu sheegay madaxweyne Zelensky waxayna marti gelisaa 6 kamida 15 warshadood ee nuclear ee dalkaas sida ay sheegtay Kiev dabka ayaa kacay kadib markii ciidamada Ruushka ay rasaaseeyeen goobta kuwani waa taangiyo leh qalab laga dhex arko muuqaalka waxa gudaha ku jira sidaas darteed way ogaayeen halka ay weerarayeen ay yiri Zelensky madaxweynaha dalka Ukraine hase yeeshee inta badan qalabka aasaasiga ah ee warshadda ayaanay gaarin wax saameyn ah isla markaana heerka shucaaca ayaa ahaa caadi sida uu sheegay sargaalka ka tirsan hay'adda tamarta qaramada midoobay oo ku sugan Ukraine goobaha nuclearka ee Ukraine ayaa ahaa walaaca ugu weyn kadib markii militariga Ruushka ay ku duuleen dalkaas toddobaadkii tagay isla markaana bilaabeen in ay duqeyaan magaalooyin muhiim ah ama badanba hadii uu dhaco qarax waa dhamaadka wax walba waa dhamaadka Yurub kaliya tallaabo degdeg ah oo Yurub ay qaado ayaa joojin kara ciidamada Ruushka ayuu yiri madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky oo jimcaha maanta la hadlayay dalkiisa sidoo kalena baaq u diraya dalalka reer galbeedka kuwaas oo ilaa iyo hadda ka aamusan dagaalka ka dhacay Ukraine ee u dhaxaya dalkaasi iyo sidoo kaleba dalka Raashka reer galbeedku waxa ay ka dhamaan laayihiin cunaqabateen ay saarayaan Ruushka waxa uu doonayaa madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky in ay dagaalka qayb kaga noqdaan oo ay ku soo biiraan si ay kaga difaacaan xoogaga ku soo duulay ee Raashka Putin oo ah madaxweynaha dalka Raashka waxa uu war xasaasi ah ka soo saaray dagaalka ka dhacay Ukraine madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta wacad ku maray in aanu joojin doonin duulaankiisa Ukraine inkasta oo dhinacyada dagaalamaya ay yeesheen wada hadallo xabad joojina kadib markii magaaladii ugu horeysay oo weyn oo ka tirsan Ukraine ee ku dhacday gacanta ciidamada Ruushka Vladimir Putin wuxuu u muuqdaa in aanu dan ka lahayn in uu maqlo dalabka caalamka
ايه ان او دقالك سو افجرو راشيا وحي دمعسانتاي ان اي سي ودو دقالك كردن كاكو حا من تيدين تهوبيسان يوكرين اي يري فلادمير بوتين سيدا اللقو شاقي ورك سو بحي كرملينكا او كسابسان ودا هادل او تليفونك كولييشي مدحينا فرانسيسك ايمانوال مكرون دينا عكالي ودا حاجو دياشا لبادا دينا ايا مركلي يميد غوب ان لا عايمين او كتالة حدود دا بلروس ايو سيدو كلابا بولان وريجي كوباد ودا هادل لدا او داعي سنينتي ايا لغا سامين وحورو مرا وحانا كييف اي شكتي ان ايسان اقبالي دونين ان روشك اي وقت او قبتان سيكاستابا هاتي بوتين ايا شيغي إن إسقودي كاستا أو لغو داهين أيو هنانك ودا هادالادا وهو غامين دونو كليا دلابيا كلي أو كي مادا كييف دينا عيسانا مكرون أيا شيغي إن أو كعب سيقابو إن حالاد دادقالك أي سيحو ماتو وحونا عم باري بان تبوتين سيدا لغا سوحيكتي كاليهيسا دولانك أو مانتا غلي مالين تيسي سيديداد أيا أبوري قلقل قحوتيا وحونا روشكا كدقي مد لغا إريي ساحاد عالم كيماليادا دبلوماسياد ديو سيدو كلابا عيارا قرامدا ميدوبا ايا فورتي باريتان كوسابسن دنبياد دقال ايادا او ملتريغا روشكا اي دوقين ايان مغالوين كاترسن يوكرين او اي كوغرا عيان هوبيالي يجنتالو كونا قصبا يا شعبكا ان اي قوليا هوستو دا قلان دقالكا هالكاسي كاسوعان ايا وحاو جيستا قساروين كلدوان او نف ايا مالباله dadyow dhowr ah ayaana halkaasii isaga barakacay military ahaan ruushka musiiba ayuu kala kulmay duulaankan ka walaacay ukraine waa sida ay tibaaxayaan qoboro amni duulaanka ruushka ee ukraine ayaa si lama filaan ah waxa uu hareeray qaladaad istaraatiiji kuwa xeeladeed shidaal iyo cunno yari gawaari dagaal oo laga cararay diyaarado la soo riday iyo dhimashada asgar badan waxa sidaas shaaciye qoboro mareykanka hase yeeshee guuldarooyinka ruushka ee maalmaha hore ee dagaalka oo ay ku jirto in ay yareysteen sida ay ukrainiyiinta uga go'antay in ay dagaalamaan ayaa hoggaamin kara in Moscow ay go'aansato in ay oodda ka qaado dhammaan awoodaheeda ayna si aan kala soc lahayn u burburiso qaybo badan oo ka mid ah Ukraine sida ay sheegeen qoborada Mareykanka ee darsa militaryga ruushka ayaa sheegaya in ay aad ula yaabeen maamul xumada ruushka ee ololahan oo ay ku lumiyeen boqolaal gawaarida dagaalka iyo in ukrainiyiinta ay ka hortageen in ciidamada cirka kremlinka ay maamulaan hawada hadii aad wax ku dheeli lahayd laba ama saddex asbuuc marka uu dagaalku socdo waan fahmi lahaa waxa sidaasi yiri Scott Boston oo ah taxliiliye sare oo difaac oo ka tirsan hay'adda daraasadka ee Randy Cobb hase yeeshee hadii aad noqotay qof oo ku kufay albaabka hore ee guriga laga galo waxa ku heesta arimo kale ayuu yiri qoborada wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka iyo kuwa qaybaha gaarka ah ayaa filayay in ciidamada madaxweyne Vladimir Putin ay si degdeg ah u burburiyaan awoodda Ukraine wax isaga caawin karto ee waxyeeleyn karaan talisyada 200 oo kun ee askari ee Ukraine ayna burburiyaan habka difaaca gantaalada hase yeeshee arimahaas oo dhan ma dhicin lixdii maalmood ee ugu horeeyay dagaalka sidoo kalena inkasta aan lahayn tirada rasmiga haddana asgartii ruushka ee la dilay la dhaawacay ama la qabtay ayaa u muuqata mid aad uga badan intii la filayay tani waa guuldaro sirdoon oo aad u weyn oo si baaxad leh u yareysatay iska caabinta Ukraine isla markaana fulinta military ayaa ahayd mid aad u xun waxa sidaas yiri Major Vickers oo ah kaliye hore ee xogayaa gaashaandhigga Mareykanka ee arimaha sirdoonka oo ka leh xarunta istaraatiijiyadda iyo daraasadka caalamiga qiyaas ay sameeyeen qoboro military oo ka tirsan xarunta Atlantic Consulis Scowcroft Center ayaa tilmaamaysa in ruushka ay guuldaro la taaban karo kala kulmeen in ay degdeg u qabsadaan garoon diyaaradeed oo ku yaala banaanka magaalada caasimadda ee Kiev dagaalkii ka dhashay gacan ku haynta ayaa ka dhigay garoonka mid ay aad u gaartay waxyeelo taasi oo ka dhigan inaan loo adeegsan karin in lagu qabsado Kiev waxay sidoo kale sheegeen in qoborada ruushka ee diyaaradaha iyo helikopterada laga riday ee aad uga badan tahay sidii la filayay
سببتنا أي تاي إن أيسن بربورين هبك الدفاع هودا يوكرين بوستون وحو شيغي إن يوكرانيين تاي ولي أديكسن يان ديارة ها درونك أي تركيشك أي سمييين أي بايركتر سي أي أغو بربوريان قواردة دقال كروشك هادي درونك تركيشك أي قواردة روشك حاليلين مالينكي هال أمال لبجر وعادي بلسي هادي لقراع لبمر كبدا واح ايا كقلدان دانك روشك اييري دينا عاكلا فايينك بتان كونك جون كربي ايا شيغين روشك اي موقدان ان ايسان سي واناكسان اسوكو حرنين اسلامركان ايلايهين اوود اي كوماريان دولانك سيكاستبها تيدا مان خبرادا ايا اسكو راعسان ان روشك اي سوروغا العلين كرين هورو مركي عيدامادا روشك واها كذي بلسي تاسي وحي او غلان كرتا ان اي حاليان دباتوين كاكاستا دانكا سهيدا اي يري كربي وحا انتا سيدر وحي فيليان ان يدجبك بوتين اي مالما هوري اي دقالك اي هو غامين كرتو ان او او دكا سوقادو دمان اوود دي سبوح دا يهوبك جنتالدا اي عيركا كوناسي دا يشعبك يوكرين اي دا او ودتا سامين بربر gudana daawad iyo waynaga inta abraham shiraadka janaalka tubta wararkeena kuleena youtube-ka hadii aad daawato muqaalkan oo aad dhameysatay waxaan si naxariis leh kaaga dalbanayaa inaad muqaalkan inoo la agreeso si share gareeso si uu si gaaro saaxiibo fara badan hadii sidoo kale muqaalkan aad daawato waxaan ka dalbanayaa in qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aad ku cabirto dareenka ee kaaga aadan dagaalka koolaya ukraine ee u dhaxay raashka iyo dalkaasi ukraine sida uu dagaalkaasi yahay maadaama uu socdo muddo 9 maalmood ah tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawad yeelantay inuu dib isugu kulmi doono sidaasi nabadgelyo.